waxaa jira walaac laga qabo in taageerayaasha iglan ay u daawasho tegi doonaan koobka adduunka ee laba kun labayo labaatan ee lagu wado dabeyaqada sanadkan inuu ka dhaco dalka qatar maamule gret sowtgat ayaa waxaan wanaagsaneen ku tilmaamay in qaar ka mida taageerayaasha iglan ay qabaan walaacan sowdgat waxa uu xuseynay dalka qadar ka jiraan sharciyo adag oo liddu ku ah dhaqamada mamnuuca ka ah dhulka islaamka balse caadiga ka ah reer galbeedka iyo dalalka kale aan islaamka ahayn waxa uu tilmaamay in dalkiisu diyaar u yahay ka qaybgalka koobka adduunka ee ka furmaya qadar isla markaana taageerayaasha reer igland ay garab istaag iyo taageeraba u muujinayaan xulka dalkooda hase yeeshee ay dareemayaan inaanay tegi karin sababo la xidhiidha hanjabada soo gaadhay iyo walaac ay ka qabaan ammaankooda waxaa kaloo hor jiro eedeymo la xidhiida xaaladda xuquuqda aadamaha taasoo lagu eedeeyo dowladda qadar kooxda u ololaysa sinaanta ee kik it out ayaa guddi u saartay baadhista arrimaha ka qaybgalka koobkan ka dhacaya qadar ciyaartooyada norway netderlans iyo jermany ayaa hore ugu mudaharaaday xadgudubyo ay sheegeen inay qadar ku hayso bishii noofembar hay-adda amnesty international ayaa soo saartay warbixin ay ku eedeysay dowladda qadar inay ku guuldaraysatay ilaalinta shuruucda loogu tala gala in lagu kala haga dadka dalkan u imanaya ka qaybgalka tartamada ciyaaraha hase yeeshee qadar wey iska fogaysay eedda amnesty